ashirkii khamiislaha ee kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland oo maanta ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxay mudanayaasha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilay ay ku ansixiyeen qorshaha horumarinta shanta sano ee soo socda, kaasi oo noqonaya wejigii labaad ee qorshahaasi horumarinta. Markii uu kulankaasi soo dhawaaday ay golaha wasiirada ku ansixiyeen qorshaha horumarinta shanta sano ee soo socota ayaa waxa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay afhayeenka qasriga madaxtooyada Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirada qorsheynta qaranka iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland, waxaanay ka warrameen ujeedada kulankii golaha wasiirada ee maanta iyo sidoo kale ansixinta qorshaha shanta sano ee soo socota ee xukuumadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay afhayeenka uu ka warramay ujeedada kulanka, waxaanu yidhi shirkii golaha wasiirada ee maanta oo madaxweynuhu shir gudoominayay waxaa lagaga hadlay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad oo ku saabsan sidii qarankani u hiigsan lahaa ajandiisa xagga horumarinta, la dagaalanka abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga iyo guud ahaanba ilaa la dagaalamo faqriga. Mashruucani waa mashruuc aad u badan laga soo shaqaynayay. Waxaa nasiib wanaaga wasaaradda qorsheynta qaranku inay mashruuca maanta soo bandhigtay. Marka bidixdayda waxaa taagan wasiirta qorsheynta qaranka iyo horumarinta mudane qabyo tire iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cadaani. Wasiirka qorsheynta qaranku wuxuu faahfaahin guudii naga siin doonaa guud ahaanba qorshaha horumarinta qaranku wuxuu yahay. Sidoo kale wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale qorsheynta qaranku halkaasi ka hadlay ayaa waxay dul istaageen qodobada ugu muhiimsan ee ku jira qorshaha horumarinta shanta sano ee soo socota ee xukuumadda Soomaaliland. Waxaa ka horreeyay kii wasiir Sacad Cali Shirin markuu wasiirka ahaa, maxaan ku dhahdaa, la qabtay ka turjumiyey baahiyaheena iyo danaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa mid runtii tafatiran, kan maanta cusubi, kana duwan kii hore, siyaabo fara badan oo wasiirku maxaan ku dhahdaa oo sharixi doono caddaynayana inuu yahay mid aynu kaga duwannahay Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay qorshe qaran oo gaar. Qorshahan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay diyaargaraysay waxa ay iskala mid yihiin qorshaha xisbiga kulmiye ee musharaxa xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isaguna uu wado ayay isku mid yihiin oo aan wax badan aan waxba ku kala duwanayn ay maxaan ku dhahdaa ay iskala mid yihiin. Marka waxaad arkaysaa inay tahay xukuumaddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilay uu hogaaminayay iyo mustaqbalka insha allah xukuumadda aanu qabno xisbiga kulmiye guddoomiyaheed inay si isku mida ay uga shaqaynayaan baahiyaha qaranka wuxuu ku salaysan yahay maalgashi caalami ah bilariska iyo waxaasoo dhan waxaan uga tegayaa wasiirka iyo qodobada maxaan kuraa uga tegayo wuxuu ku salaysan yahay maalgashi caalami ah iyo dhiirigelinta ganacsiga, wuxuu ku salaysan yahay kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha guud ahaanba isaga oo dhan, kordhinta adeegyada aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee qaran sida waxbarashada, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, maxaan ku dhahdaa, airboodyada iyo dekedaha, maxaan ku dhahdaa, jira. Waxaa xoog la saari doonaa wax soo saarka dalag iyo beeraha, xoolaha, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta deegaanka, beeyada, kalluumaysiga, warshadaha, seerayaasha, biyo-xireennada iyo ka hortagga abaaraha. Xukuumad ahaan, dowlad ahaan, qaran ahaan, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu maanta abruufkareynay ama golaynay wasiiradu ansixiyay qorshihii horumarinta qaranka ee shanta sano soo socota. Qorshahaas oo soo maray jaranjarooyin fara badan ka soo bilaabmay district level ilaa degmooyinka gobollada wuxuu nagu qaatay dhowr iyo toban bilood ayaynu kasoo shaqaynay. Waxaanu doonnay annagoo ka duulayna qorshihii horumarinta ee hore ee koowaad waxyaabihii aanu ka helnay ama aanu policy weak pointskii aanu ka helnay annagoo ka duulayna waxaanu xoog saarnay inaanu qabyo tirno qorshaha horumarinta ee labaad oo aanu qaladaad badan ka helnay. Ifad fara badan baanu gelinay, waxaa nagu hogaaminaya nagu hagaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay raalli ha ka noqdo oo mar walba nala garab taagnaa
inaanu dhammaystirno oo aanu qodax iyo ilba tirno qorshaha horumarinta guud ee qaranka. Qorshuhu marka ugu horreysay Soomaaliland haddaynu nahay fishan baynu leenahay 2030 weeyaan targetkeena. 2030 say Soomaaliland way ekaan doontaa, waxay noqon doontaa 2030 waxaa ka soo horreyn doonaa qorshayaal 5 sanadood. Qorshihii ugu horreeyay waynu dhammaynay, kii labaad baynu ku jirnaa, mid saddexaad baa iman doona. Waxaynu eegi doonaa Soomaaliland noocay noqon doonto marka. Soomaaliland horumar leh, Soomaaliland ummadda ka mid a, Soomaaliland dhaqaale leh, Soomaaliland isbixinaysa iyo wejigani ayaa noqonaya wejigii labaad ee qorshaha horumarinta 5 sano ee soo socota, iyadoo wejigii koowaad ee 5tii hore ay soo dhammaadeen. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga Kelsan, magaalada Hargeysa.